inta badan annaga waxaan aragnaa af burbur dadka ku dhaca oo suuska hadda aad sheegaysid dagtarayso inta badan dadka waaweyn waxaa laga yaabaa anagu inaan si kale aan u naqaano laakiin adinkaa si kale u taqaanay anagu laakiin suus waxaan u aragnaa kuwa ku dhaca caruurta unbaan ku aragnaa inta ugu badan bal soo dhowow muxuu yahay xogtaasna sii suuska waa cudur ku dhaco ilkaha ama ilmaha yar ilkahooda ha ahaadaan ama dadka waaweyn ilkahooda ha ahaadaan caries af ingiriiska lagu dhahaa af carabigana tasawus aa lagu dhahaa macnaha waa cudur ku dhaco ilkaha wuxuu sameynayaa hadda bakteriyada aan ka hadlayno waxay qabanayso waxay sameynayaa markii raashinka ay hesho oo ku harto saddexda shay hadda aa sheegayna markay hesho waxay sameynayaa mineraalkii ilkihii ka baabi'inaya markaas ilkihii mid wuxuu noqonaa daciif ah oo brittle ah marka waxaa dhici karto in gudaha ay ka bilowdo meelaan la arkaynin oo raajo kadib markaas lagu ogaado iyo in kor meel la arkaayo kalarka uu isbedelo la ogaado inuu iligan suuska uu kusoo socdo marka intuu fudud yahay uunan weynaanin cudurka waa la baabi'in karaa waa la daaweyn karaa laakiin mar waxaa dhaceyso iligii uu baaba'o uu jajabo oo waxba aan laga qaban karin in la saaro meehe waxaan ognahay waddan islaam aanahay dad islaam aanahay cadayga iyo muhiimadda diinta islaamka oo isiidaan ognahay laakiin waxaan rabaa dhinacaan caafimaadka inaan ka fiiriyo muhiimadda cadayga caafimaad ahaan maxay tahay hadda waxaan sheegnay bakteriyada saddexda shay ee u baahan tahay si iliga iyo cudurada afka ee u sameyso ee u dhaliso marka maxaa la cadayga wuxuu protection ka sameynaa in cuduradii bakteriyada ee sababeysay inuu ka hortago marka haddii ilkahaaga maxaa ladhahaa ururka caafimaadka afka iyo ilkaha ee Mareykanka wuxuu soo saaray nadaafada hygiene-ka in loo baahan yahay ugu yaraan maalintii labo mar subaxii iyo habeenkii haddii maalmaha caadiga ay yihiin haddii bisha ramadaan ee tahayna waqtiga afurka markii la cuno kabacdi oo cunadii afkii ee kuli ku jirto kabacdi iyo markii suxuurta la cuno labadaas waqti in muhiim ay tahay si looga hortago cudurada ku dhaca afka iyo ilkaha waxaa kaloo jirto oo bulshadeena aad aynan u ogeyn bulshadeena soomaaliyeed badan ay aad oga gaabiso waxaa jira dun oo ilkaha dhexdooda lagu bibixinayo taas iyadana waa muhiim leanno buraashka ama cadayga boqolkiiba 60 bis uu nadiifinayaa boqolkiiba 40 nadiifintu waa duntaasi marka duntaasi iyadana waa muhiim halkii maalin kugu filantaistakiinka waxaa waaye afkiisa xoogaa wuu weyn yahay dunta laakiin durbaba way gelay ilkaa dhexdoodalabada ilig ay si fiican u galeen marka duntaas waa muhiim iyadana waxaa kaloo jira daawooyin oo mouthwash la dhaho oo afka lagu luqluqdo kuwaas ayagana waa yani qofka hadday ku adkaato kale in si fiican uu buraashkii iyo maxaa ladhahaa iyo duntii uu si fiican u isticmaali waayo taas iyadana waxay noqonayaa mid ka caabiso mouthwashka wuxuu ka caabinayaa in laga sii takhalluso waxyaabihii oo maxaala bakteriyadii iyo waxyaabihii keenayay in cudur uu ku dhaco afka iyo ilkaha inta badan waxaan aragnaa qof baa waxaa xanuunaya ilig goos ha noqdo ilkihii uun mid ka mid ah ayaa xanuunaya oo baxaya wuxuu tegayaa farmashiya wuxuu soo gadanayaa daawo oo markaas uu u arko inay tahay mid xanuunkaas ka tiri karta ama xilligaas uu ku moodi karo waa ku moodayaa muddo haddana kadib waa soo kacaya haddana waxa u ordayaa daawadii bal taas qofkii ma isaga ay dhibaato ku tahay mase iligii dhibaato ku tahay maxaa meeshaas dhibo ku jiray daawooyinka oo dadka ay iska qaataan markay xanuun lasoo gudboonaado aaday dhibaato ugu tahay maxaa ladhahaa jirkiisa daawooyinka badanaa la isticmaalo ay dadka iska qaataan markay xanuun dareemaan waa labo daawo antibiotic iyo xanuun baabiye marka dhibaatooyinkooda hadda ka hadlayaa antibiotiga waxaa loogu talagalay in noolahaasi afka ku nool oo dhibaato u geenaya afka in lagu baabi'iyo laakiin xanuun ma loogu talagelin marka antibiotiga waxaa qaadan kartaa markuu dhakhtar kuu soo qoro dhakhtarkan goormu kuu soo qoraaya wuxuu kuu soo qoraa markii baaritaan uu sameeyo oo ogaado in yacni aa u baahan tahay sida mathalan markuu barar jiro kale
markii maxaa lahaa afkaaga aa furi weyso oo yani infectionka zaa'id uu noqday, markii maxaa lahaa mثلا قنده ay ku qabato, markii maxaa laha barar uu jiro, marka yani sabab uu ku soo qoray dhaqtarka, laakin adeena iska qaadato dhibaato ay ku keenay, dhibaatadaas oo ah in bakteeriyadii ay la qabsato, yani bakteeriyadii waxay la qabsanay daawadii ay isticmaalayso antibiyootiga aha, marka ay la qabsato marka waxa uu ka taraayaan daawadii, waxa soo baxay daawo bakteeriya aad u maxaa la awood u leh oo daawadaas waxba inaan ka tareen resistance ya Allah, waxay baratay nooca daawada, waxay baratay nooca daawadii, ha way la qabsatay jirkeeda, la qabsi uu sameeyay, waxa uu ka tartaa marka dhibaatadaas ay leedahay antibiyootiga iska badiyo, waxa kale antibenka aydana markay xanuun ku qabto si xanuunkaas oo kaaga dego, inta dhaqtarku u aadeysid antibiyootika waa qaadan kartaa, laakiin haddii joogto uu ku noqdo antibiyootika asaga taa dhibaatooyin uu keenaa. Dhibaatada ugu badan waxaa waaye caloosha iyo mindhicirada iyo meelahaas inuu alsar ka sameeyo oo qurxa wax la dhaho af carabiga lagu dhaho inuu maxaa la kugu sameeyo uu dhibaatadaas uu ku keenaa. Waxaa kaloo dhibaato kaaga imaan kara haddii daaweyn aad qaadanaysid oo kale, matalan haddaad qaadanaysid daawooyinka dhiigkarka iyo sokorta iyo daawooyinka qaar diidaya jir, daawadaas aad qaadanaysid marka dhibaatooyinkaas ay leeyihiin daawooyinka iska qaata iyadoo dhakhtarka aan la tashanayn. Wayahay doctoreso, qaybta kale barnaamijkan goor dhowaan aadi doonaa, balse waxaan rabaa inta aan ka bixin inaan ku weydiiyo su-aal ah isbedelka karka afka oo yimaada maxaa kalifa hawada qofka oo neefsanaya oo iyadoo karaysa kusoo gaaray? Hawada qofka uu neefsanayo in isbedelaan waxyaabo badan aa keeni karo. Waxaa keeni karo afkoo qalalan, qalalkaas uu keenay daawooyin uu qaadanayo kale, matalan daawooyin waxaa jira markaa qaadanays keenaya inuu afka qalalo, ama maxaa la qofkii inuu sooman yahoo kale. Waxaa kaloo keeni karo dhibaato ka jirto caloosha, waxaa keeni karo dhibaato ka jirta sanka iyo cunaha, marka waxyaabo badanaa keeni kara. Matalan waqtiga ramadaan oo kale afka waxaa qofka dareere badan ma qaadanayo intii maalintii lagu guda jiro, marka afkii marka qaleel uu noqonaya, markuu qaleel noqdo ha kadib waxaa ku badanayo bakteeriyada oo oksijiinka aan u baahneen. Bakteeriyada markay ku badato marka waxay soo daanaya maada la kibriid, kibriidkaas marka odorka waxa bedelaya oo afka waa taas. Marka maxaa lahaa wuxuu u baahan yahay qofka in si fiican loo baaro, la ogaado sababta keentay in uu isbedelo maxaa lahaa odorka afka. Kabacdi markaas markii la ogaado, kabacdiya waxaa loo samayn karaa treatmentiga ku haboon in la tacaalo. Laakiin waxay dhahaan mararka qaar qofkan waxuu qabaa yirid ama ridiig waxyaaba lacayn, maxaa laga wada hadaladaas? Yiridka soomaalida waxay dhahaan waa gingivitis. Sax. Gingivitis ama periodontitis waxay ku kala duwan yihiin labadaas cudur. Gingivitis waxaa waaye ciridkii caabuqa ka jiro, laakiin weli yacni attachment ayaa jiro. Periodontitisna waxaa waaye marka attachmentigaas la waayo oo maxaa lahaa iligii maxaa lahaa iyo gingivadii wax badan yacni loos uu imaado, attachment loos uu imaado. Marka waxaa keeno waa bakteeriyadii hadda aad sheegayna oo normal flooraha ahayd oo afka bini-aadanka ku nooleed, oo markii maxaa lahaa fursad ay hesho oo ay hesho sidii suuska oo kale, markay hesho cunno, waqti ay hesho oo ilkii nadaafadii laga gaabiyo, waxay keenayaan in ciridkii uu maxaa lahaa uu gingivitis ku dhaco uu maxaa lahaa dhiba uu jirado. Waxaa kaloo keeni karo maxaa lahaa vitamin yari, vitamin C markuu kugu yaryahoo kale waxuu keenaa in ciridkii uu jirado uu dhiigka imaado. Waxaa kaloo keeni karo cudurro kale keeni karo oo badan, waxaa ka mid ah leukemiyadoo kale, waxaa la dhahaa cudurka leukemiga oo kansarka ku dhaco dhiigga ah oo aad halista u ah. Dhakhtarka oo ilkaha ayaa maxaa lahaa ugu horeyntii iktishaafi karo oo ogaan karo in qofkan leukemia uu haa, maxaa yeelay leukemiyada waxay keeneen in ciridka uu bararo, uu dhiigo, uu dhibaato kale ciridka ay ka imaado. Marka qofka dhakhtarka afka iyo ilkaha wuxuu noqon karaa dhakhtarka ugu horeeya oo ogaada in qofkan leukemiyadaas uu qabo. Marka waxyaabo badanaa keeni karo in ciridka uu jirado, intaasna waa inta ugu muhiimsan oo keeni kara.
Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.